السلام الله عليكم تعالى وبركاته كلنتو عن وناكسنا أصحابتا قيمها قايا شرفتي مدن سودو هذا هل كان نقد داونيدين ويوتيوب كان كلها هاي بركة جنالك يوتيوب كا أبوان جعلو هداد نقول عصبتا هاي سبسكرايب كا لايك كومنتي شيرك وهذه حقاقا أصحابتا أدو فيديو نسو قارو شيشر قرية عاوة وكدو انتهي برامج دي أنيسو قد بجري وانا كحساسي بدن تاي عاوة يا ميس كينو صارن أكتر كعانكا دانسيغا هريتيك روشي ayaa soo bandhigay wacdooyinka adduunka aktar kan ayaa bulshada dhan wada qabsaday asagoo la imaaday xaajiyadiisa aktar kaani ayaa lagu gaarin dhaansiga waliba aktarka heritic roshi dadka qaar ay u yaqaanaan laba suule ayaa mar walba dhaansiga xagaas mar oo dhaansiga la soo galay wiil oo dhalay Jackie Sharif ayuu ku qancay mana yaqaano isla weynin aktarkan heritic roshi Soomaalidana ay dhahan laba suule aktarkaani ayaa ku farxay in uu wiil kale oo ka soo baxo dhaansiga waliba wiilkaas oo dhalay Jackie Sharif aktarkaani ayaa soo watay xaajiyadiisa waliba atriishada uu qabo tikroshi ayaa mar walba qaaday koobka dhaansiga walow oo asagana filimaan badan keenay taariikhdooyinka oo soo maray heritic roshi hada mid iyo laba niga sheekay wuxuu keenay filimaan aad u qatarsan waliba la yaqaano filimkii Kona Piaro ama filimkii labada atore filimkii Kabikushi Kabihai Ali Dheere ee Soomaalidu yaqaanaan iyo Shaaruqan aktarkan heritic roshi ee laba suule ayaa mar walba shacabka uu ku leeyahay India ku dhiirigeliya in ay wanaag mar walba sameeyaan aktarkani ayaa aqoonin wax isla weynin ah filimaantiisa waxay u badnaayeen filimaanta dagaalka iyo waliba filimaan jacayl isku dhex jiraan iyo filimaanta khiyaanada heritic roshi wuxuu kula ku soo caanbaxay filimkii ahaa Dom 1 Dom 2 asagoo la waday Amitabh Bachchan ama wiilka Ali Dheere sida dadka qaar ay u yaqaanaan heritic roshi laba suule ama Kona Piaro dadka qaar si u yaqaanaan ayaa habeenkaas xalfada hoolka weyn ee ka dhigay Bollywoodka waxyaabo aad u cajiib leh asagoo soo bandhigay xaajiyadiisa ama lamaanadiisa ku lamaana ah waliba dadweynaha Soomaalida ee filcilin aad u xun ee ka bixiyeen asagoo dhahan gabadhaas ma u qalmataba heritic roshi